السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعن أو ناكسن داوة ديال ملو البادوني داكا جوكتان كسو داوة دا وركينا في تنمو قوضة بدا وركينا عادكم مغلي دونتان وحا كاميدا داقالة داكا سعودة وقويقة إيتوبيا أو سيحو غيسان هيا إيضو مقالة دا قوندر مانتا وكردحي داقال آد وين أو دحيا وركاتي بي ألف إيو إذا مدى دولة دا فدرال كا يكوا أحمارة دا أو إسكربسان هيا وحا هالكاسي maanta ka dhacay dagaal lagu hoobtay oo dhaliyay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh waxa sidoo kale tawarkeena ku maqli doontaan ururka xoreynta Oromia oo soo diray ciidamo aad u fara badan kuwaas oo ay ugu deeqeen ururka TPLF kana garab dagaalami doona ururkaasi sidoo kale tawarkeena dawadayaal waxaad ku maqli doontaan ururka TPLF oo ciidamo aad u fara badan ku soo daad gureynaya gobolka Canfarta iyadoo ay ururku sheegeen in ciidamadaasi loogu talagalay in ay la wareegaan dhammaan deegaamada Canfarta ciidamada dalka Suudaan oo iyagana maanta weerar ku soo qaaday ciidamo joogay xuduuda dalka Itoobiya iyadoo la sheegay halkaas inuu ka dhacay khasaare aad u weyn Suudaan ayaa horay u soo galeysa xuduudaha dalka Itoobiya iyadoo aan ku ekeyn dhulkii uu ka jiray muranka warkaasoo dhan oo faafasan ayaad warkeena ku maqli doontaan daawadayaal balse inteena ugu dagan waxa si qadarin xushmad leh idinka codsanayna hadii aad ku cusub tahay channel-keena subscribe sar hadii aad hore ugu sii jirteen waad ku maasan tahay si share gare si uu u gaaro saaxiibadana kale to mahadsanidiin aan ku bilaabo warkeena dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ayaa si xoogaysanaya marba marbka ka dambaysa iyadoo laba dhinacyada dagaalamaya ay mar waliba midba midka kale uu sheegto inuu ka guuleystay dagaal aad u culus ayaa maanta ka dhacay magaalada Gondar kaasoo lagu hoobtay wuxuuna dhaliyay khasaare aad u fara badan iyadoo meydadka lagu arkayay jidadka warkaasoo faafasan waxa ino haya Maxamed Wacane Maxamed Wacane ku soo dhawow dagaalka ka socda magaalada Gondar iyo xaaladaha dalka Itoobiya bal nooga war Cabdullaahi aad baad u mahadsan tahay dagaal aad u xoogan ayaa ka socda duuleedka magaalada Gondar sida ay sheegeen ururka TPLF ciidamo aad u fara badan oo ay maalmahanba ku diyaarinayeen duuleedka magaalada Gondar ayaa maanta waxay isku fara saareen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo kuwa kaleete ee axmaarada Cabdullaahi waxaana la sheegayaa magaaladaasi inay si xun u gilgilatay maanta balse dagaalku meesha uu ka socdo ay tahay magaalada duuleedkeeda waxayna sheegeen ururka TPLF inaan geli doono magaaladaas ayaan aad ugu rajo weynahay waana arinta keentay inay dagaalka ayagu ay soo qaadaan Cabdullaahi ururka TPLF maalmahan dhan waxay ciyaariyeen kartooyin aad u fara badan ayagoo sheegay inay kasoo baxeen deegaamadii Canfarta ay ka joogeen dagaaladii ay ku jireen kula jireen magaalada Dezay kuwa dowladda federaalkana ay maalmahan ay hakad geliyeen balse ay wadeen abaabul weyn oo ay rabeen inay ku galaan magaalada Gondar ayay maanta aad moodaa inay kaga rumayn doonaan waana arrinta keentay inay saaka aroornimadkii ay dagaal ku soo qaadaan dagaalkaana ilaa xilligan uu socdaa welina fari kama qodno magaaladana cabsi weyn ayaa ka jirto ururka TPLF shalay waad ogeyd waxay sheegeen in ay ciidamada dowladda iyo shacabkaba ay uga digayaan inay iska soo horeysiyaan shacabkan ay ku sheegeen inay baangado wataan waana arrinta keentay maanta inay dagaal ayaga ay ku qaadaan ciidamada dowladda halkaas ku sugnaa Maxamed waxaan arkayna ciidamo aad u fara badan oo ururka TPLF ay ku soo daad gureynayaan magaaladaasi Gondar baryihii ugu dambeeyay ay ka socdeen dagaalada maxay yihiin ciidamadan la lagu soo daad gureynay meesha kuwii hore miyay ku filan waayeen dagaalka Cabdullaahi ururka TPLF maalmahan waa run dagaalo aad u ciidamo aad u fara badan iyo dagaalo ayuu ka waday dhammaanba deegaanka axmaarada waana tan keentay inay meel walba ciidamadoodii joogay ay ku soo daabulaan dhammaanba gobolka axmaarada weliba ayagoo sheegay inay maanta aad ugu daabulayaan ciidamo aad u fara badan dhinacan Canfarta oo ay sheegeen inay ka baxeen isbuuc dhaweyd waana arrinta keentay inay hadda ay soo laba kacleeyaan oo dagaalkoodii uu halkii ka sii bilowdo waxaan arkaynaa ciidamo fara badan oo laga keenay kilalka Oromia kuwaasoo qabay diriiskii ciidamada xoreynta Oromia maxay ahaayeen ciidamadaasi Cabdullaahi ciidamadan sida la sheegay waxay ka tirsanaayeen ciidamadii dhowaantan ku dhawaaqay inay taageero u yihiin ururka TPLF
إن وحنا الله شاقي إن إذا ما قاد أفر بضن سيدا أي تبي سور بهنتا إن أورك تي بي ألف إيو سيدا كلاتو إن ور بهمها إن عالم كقاركوت وحي شاقين إن مانتا إذا ما قاد أفر بضن أي أدرين لمان با ديان كأحمارة أيوغو شاقي إن إذا مدن تاغير أويهين أما أي كقر بدقال لمي دونان أورك تي بي ألف أو أي عاوين دونان سيدا هريبا أو شاقين إن أوركن حرينتا قبل كأورمية een maalmahaana dhanba dhaqdhaqaaq aad u weyn bay ka wadeen dhamaanba dhulka ormada een walow maanta ayba ka sii dareen oo ay ciidamo fara badan ay u direen deegaanka axmarada waana urur la soo baxay carcar hor leh iyo awood aan horey loogu aqaanin oo ay meelo kula wareegayaan een waxaan arkayna Cabdullaahi deegaanada ay qabsadeen ayagoo mikrofoono wato wacyigelinaya dadkii oo een dhahayo maxal dhig jiray een yaani sifa ay ayaga u taageeraan waa arinta keentay maanta inay ciidamo meelo kale ay u diraan iska bada meel ay ka dagaalamayeen waxa intaas si dheer een Cabdullaahi oo een ururka TPLF in ay ciidamo ku daabulayaan een dhulka Canfarta een waxaana la arkay Cabdullaahi een ciidamo aad u fara badan oo lagu soo daabulayo dhamaanba een deegaamadii ay horey uga baxeen een ururka TPLF een waana arin keenayso in dagaal labaad uu halkaas ka qarxo een kadib maalmo kooban oo dagaalkii een ay kula jireen ciidamada Canfarta ee kuwa dawladda halkaas ku sugnaa uu yara istaagay waana arin keenayso in ama cabsi ku abuureyso dadka deegaankaasi jooga ugu dambeyntii maxamed oo xuduudda u dhaxaysa Suudaan iyo Itoobiya oo sanadkii ugu dambeeyay ay ka taagnayd xiisad dagaal muranka dhulka lagu muransan yahay u dhaxaya Suudaan iyo Itoobiya bal maxaa ka soo cusboonaaday meeshaasi ciidamadii ugu badnaa abid bay soo dhaabtay xuduuda ay la wadaagto een dalka Suudaan waa ciidamada dalka Suudaan ayaa halkaasii ku sugan oo aad u fara badan oo ciidamada ayaa soo dhaabay maxamedow ciidamada waxaa soo dhaabay een dalka Suudaan een boorarka uu la wadaago een dalka Ethiopia een ciidamadan ayaa ah ciidamo aad u fara badan oo wato hubka noocyadiisa kala duwan sida gawaarida gaashaaman een Cabdullaahi Ethiopia ayaa maalin dhaweeyto sheegtay inay wajigii saddexaad ay buuxin rabto een biyihii la isku haystay een labada dal ay isku haysteen ee xisadoodu ay ka dhalatay marka arintan waxay u muuqataa arin keenayso in ama ay rabto dowladda Suudaan inay uga faa'iideysato qallaasaha ay ku jirto dalka Ethiopia een waana arinta keentay inay xilligan ciidamada ugu badan ay soo dhaafto xuduudda ay la wadaagto dalka Ethiopia xuduudda waxaan maqalay inuu maanta dagaal ka dhacay ma la cadeeyay khasaaraha een Cabdullaahi een dagaal aad u weyn ma dhicin een khasaare weyn oo halkaan ka dhashayna lama sheegin een balse ciidamada Suudaan waxa la sheegayaa inay ciidamo aad u fara badan oo hubka noocyadiisa kala duwan oo waxba aan la harin inay halkaasi soo dhaaftay een waxaana laga cabsi qabaa deegaankaasi een Cabdullaahi inuu dagaal uu ka dhaco een deegaankan awal koraba wuxuu ka tirsanaa dhulweynaha dalka Ethiopia Suudaan ayaana lahayd sida la sheegay een wakiil Abiy Ahmed markuu soo galay oo Suudaan way dhulkoodii u jaray een waxaana laga cabsi qabaa in meeshaasi uu culays uu ka imaado hor leh aad iyo aad baad u mahadsan tahay kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inooga warramayay xaaladaha dalka Ethiopia balse daawadayaal dagaalada ka socda dalka Ethiopia iyo dhammaan xaaladaha dalka Ethiopia waxaan idinku soo tabin doonaa wararkeena warka xiga wixii ka soo cusboonaada waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.